بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديا من والبعض جوكتان هل كني وشاشة مقبايا تلفزيون كمدى حبنان إيريا تيفي وحان سو قرني هذه هي أني دين سو تبين جري وحي وردال كي يدبدبان إذن كاينو وركان هبين كان عاونا وحي إذن كد يارا عني قوة عمران حسين آدن بلس انتا صوردان هنكور مرنو قد بدا وركينو وقدور كرون mid kamid ah shaqaalaha dawladda hoose ayaa maanta sheegay in mas'uuliyiinta dawladda hoose xuquuqdiisi ay duusiyeen isbitaalka magaalada Boorama oo bilaabay adeegyadii caafimaad ee uga manjiray dalka dibadiisa waqti uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta dalka ka ambaxay وزيرك ganacsiga Soomaaliland iyo maareeyaha dakada Barbara oo maanta ka warbixiyay halka ay ku dambeysa cabashadii shaqaalaha dakada Barbara aliyaha qaybta booliska Togdheer oo ka hadlay caruur maalmihii ugu dambeysa lagu qafashay magaalada Burco daawadayaal qodobadaasi waxay ahaayeen kuwaniina ugu door korona imikii ahaatana waxaad isku diyaarisaan warkeeni oo faahfaahsan mid kamid ah shaqaalaha dawladda hoose ee Boorama oo maanta sheegay in mas'uuliyiinta dawladda hoose xuquuqdiisi ay duusiyeen sida uu faahfaahintan noogu hayo wariyaheega Cali Ismaaciil Aare. Kamid ah shaqaalaha ka hawlgala dawladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta mar uu la hadlayay warbaahinta madaxa bannaan ee TV Rayo sheegay in mas'uuliyiinta dawladda hoose ee degmada Boorama ay duusiyeen xuquuqdii shaqaalnimo ee uu ku lahaa dawladda hoose isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu sheegay sida tan waxa la ugu sameeyay cadaadaan caalamka laga arag taasoo ay ka dhacday 10 jeer ku cawday maayirka maayirku wuxuu dadka u fadhiyaa in dadweynaha xaaladahooda la socdo mas'uuliyad in muwaadiniinta dadka la shaqeeya xarunta ka tirsan in wixii ay tabanayaan taladooda eego cidii u soo tabisay u geeyay way laakiin waxa weey de waxa weeyaan markuu qofku qofka kala qiimeyn waayo wuxuu mas'uul ka yahay waan garan lahay waxaan u sheegay 8 bilood inaan isbitaal baxna aan xaalad walba aan soo maray aan beeshina noqday aan meesha aan hore uga shaqayn jiray cadaaladarro la igu sameeyay marka horeba mishaarka laga qoray shaqaale hoosaad cusur iyo oo dadka kala qaybiya ayaan marka hore wax ka tabanayay tii waxaa ka soo waaday intii yareeda gunnadii laga qorayno iyaga iga haysta hadda wuxuu igu yiri maayirku ugu dambeyn codkiisii ugu dambeeyey agaasimayaasha waaxdaada u tag wayna ii diideen meel ay lacagtaasi bayroolka way ku qoran tahay qasnadeena ku dhacda qasnajigu wuu ii diiday gruub is haysta oo iyagu ciday doonaanna wax siiya maayirna aan gaarsiin markaan maayirkii ku cawdayna waxba waa ka qaban waay deenliya oo magaalada ciddeed cidda ka mas-uula anigaa mas-uulkii xukumayay wuu ii diidayaayo xaqaygii ilaalin lahayd cidda u soo cabataa ama waxa weeyaan ma rays iyo baxsani iyo oomaar iyaba u soo cabanayo kuwaas wax u qabanaya inuu mishaarkaygii iyo heerka shaqaale waxaan xaq u lahaa iga siiyo waxa weeyaan kuwii cadaaladdarrada igu sameeyey baa dhex jooga ciday doonaan bay siiyaan 10 jeer baan ku cawday mas-uul ninka mas-uul marka uu yahay waa inuu teetalka u hayo isagaa fulinta ugu sarreeya maamulka dawladda hoose waan la hadlo waxaan ku yidhi guddoomiye waxaala caafimaad baan anigu intaa qabaa dee siday doontaa wixii kale lagala xisaabtay aan laga laakiin mishaarkii aan laga sii daayo waaxdaada u tagbuud waaxdayduna isaga u tagbay leeyo laba dhaka dhexdood baan galay qof bilaadan xaq u lana waanahay
waniyo dawladnimadan iyo nidaamkan iyo waxan la sheegayo cidda jideysay ee xaqayga ma iga qaada cidda jideysay sharciga ee cashuur qaada maxay qaada leh cusbitaalka magaalada Boorama oo dib u bilaabay adeegyada caafimaad ee dalka dibadiisa uga iman jiray sidan markale u faafayntaa uu noogu hayo wariye heega Cali Ismaaciil Aare kadib inuu mudaa ayaa markale waxa isa soo taraya adeegyadii caafimaad ee uu bulshada u qaban jiray isbitaalka guud ee magaalada Boorama kaas oo horantii sagaashameeyadii ahaa midka kaliya ee uu adeega guud ahaan bulshada reer Soomaaliland hase ahaatee xilliyadii aynu ka soo gudubnay hawlo farsamo awgeed adeeqihii la xiriiray adeegyada caafimaad ee ka iman jiray dalka dibadiisa si kumeel gaara adeegyadaas loogu qaban jiray cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa inkastoo cusbitaalka guud ee magaalada Boorama uu ahaa kadib burburkii dawladdii dhexe ee Soomaaliya kan ugu waxqabad ka badan cusbitaalada ka jira dalka Soomaaliland hase ahaatee sida aan ku hayno warar madax bannaan ayaa tibaxaya maanta inaan u diyaar garoobayno oo waxaan ku jiraa diyaar garoobii kooxda indhaha albasar diyaar garoogaas oo degdeg ah sabtida ay imanayaan shaqo shan ay u soo ilaahay soo sheegay joogayaan labada maalmo sabtida hadda waxa subaxa sabtida waxay ka bilaabayaan kala screenkii been bilaabayaan in dadka la jeegarayo oo wixii qalbi u baahan la saaro wixii dawo u baahan la saaro wixii indha oo muraad baan la siiyo wax kastaa waa bilaash waxay bixinayaan muraadad bilaasha waxay bixinayaan dawo bilaasha waxay bixinayaan mataqaana baaris bilaasha waxay bixinayaan mataqaana oo ay sameyn doonaan qalliinada indhaha oo bilaasha dhammaantood waxbay mataqaana free bay kuwa sameynayaan waa tabaruc waxbay waa kooxda albasar oo dhakhaatiirtada carabiya muslimiina ee baakistaan u badan yihiin ee sameynayaan dad muslimiina oo mataqaana tabaruc ugu talagalay inay ummaddeena ama abaaruhu janjaamiyaa ay mataqaana dhibeen al dhaqaal la'aanta iyo abaaruhu ku habsadeen ee baahida badan qabta inay ka saacidaan nambar badan bayna saacinayaan hadduu ilaahay dhaado oo ay eegi doonaan wax muraada qaatay iyo wax dowladu daweeyay wax mataqaana qaliis soo sameeyay marka waxaan idinka oo mataqaana warbaahintana ka qosanayaa maadaama ay shaqa tahay mataqaana bulshada loo qabanayo oo aan business ahayn oo bilaasha in communityga la gaarsiiyo in mataqaana ka faa'iideystaan arrinka wafdi hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saylici ayaa maanta dalka dibaddiisa ugu ama baxay socdaal safar shaqa sida uu warbixintan uu noogu hayo wariyahayga axmed bigays wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saylici ayaa maanta ka amba baxay magdaarka cigaar international airport ee magaalada Hargeysa isaga oona u sii jeeday dalka isku taga imaaraadka carabta ayaa ugu horreyntii waxa faahfaahin ka bixiyey ujeed ka socdaalkoodu daarana madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland waxana uu yidhi maanta oo bisha 17 maalin 4 ilaahay baa mahadle waxaan u baxaynaa wafdiga halkani aad arkaysaan oo wafdi aad u ballaadhana waxaan u baxaynaa shaqo qaran oo aan socono dalka imaara isku taga imaaraadka carabta oo insha allah ku maqan doono muddo kooban oo ka soo fili doono howl qaran aad baad mahadsantii wasiirka macdanta iyo tamarta jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka hadlay shidaal baaris laga wado dalka sidoo kalena waxa uu jawaabo ka bixiyey eedeymo uga yimid golaha wakiilada Soomaaliland sida faahfaahinta ay noogu hayso wariyaha shukriya cabdi cabdillaahi Seen Cabdi Ducaale wasiirka tamarta iyo macdanta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay dadka ka soo jeeda inta badan wasaaradiisa dhaliilana inay wasaaradiisu wax qabadiyo aanay lahayn deegaanadu moorti yani inay dhibaatooyin ku keenayaan hawshan een waxa een moorti anagu mas'uuliyad iyo xil aan iska saaray in aan wacyi gelino dadka oo aan maalinka maanta macluumaad taamasiino intaanan hawl bilaabin oo cagafiyo iyo qalab aanan meesha keenin si fiican baan hawshaas alxamdulillaah noogu socotaa dadkuna arintan imka waa u bisil yahay deegaanada maalinka maanta wax laga baadhayaana moogti aad bay arintan u soo dhaweeyeen waana uga mahadcelinaynaa moogti haday baad maayo deegaanada shacabka ku shucuubta ku nool hawshaas sidee noola garagareen sidoo kale mudanayaasha ka tirsan golaha wakiilada ayaa waxa ay ku eedeeyeen wasiirku in heshiisyada uu la galo dalalka caalamiga ah aanu horkeenin golaha wakiilada heshiisadu waxa weeye waa heshiis commercial
ganacsi waa heshiisada commercial heshiisada kuma eeg heshiisada moqti dastuurku qorayo in la horgeeyo muxuu hayay xeer dejinta wa international muxuu hayay international agreements heshiisadana waa heshiisada commercial oo sharaayid petrol la galay waxa weeye marka waxa ku qoran dastuurkeena waxa weeye hadii ay moqti muxuu hayay culays maaliyadeed hadduu keenayo haddii heshiisadu culays maaliyadeed keenayaan laftiisa weyn la geeyaa ee xirdijista la geeyaa culays maaliyadeed inuu khas lacag inuu gashanayna hawshan waa lacagta jaanibka sharaayga jaanibka ku khamaarayaan haday wax laana marka aynu la qaybsanayna wixii soo baxay haday wax weyn halka ka baxayaan marka runtii haddii aynu aragno moqti inaan moqti ay shuruuc moqti heshiisadani loo baahan yahay hore imaadaan golaha hore imaadaan muxuu hayaa shirkadoonka golaha waxa weeye de xaq uu leeyahay inuu soo qoro madaxweynaha waraaq oo uu dalbado heshiisada anagu heshiisada wax allaale wixii ay xeer dejintu naga weydiinayso oon mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn xaq bay u leeyihiin inay anytime noo yeedhaan mar ahayn shan ahayna waan u tagnay waan uga warranay waxay rabaan inay ka ogaadaan way ka ogaanayaan laakiin anigu ma qabo heshiisadaasi heshiisa commercial maaha ma international agreements maaha heshiisa caalamiya maaha dowladeeyo bilateral moqti la gelayo ma aha waa commercial commercial waxa mas-uul ka ah waxa weeye waa fulinta hadbaan isku fiicanahay aad iyo aadbaan isku fiicanahay xisbigana waxa weeye qaybanka ay ka mid baanahay xubin baan ka ahay waqtigeedu marka la gaaro siyaasadda maanta kambeyn kuma jiro kambeyn kuma jiro waxa weeye nidaam baa inoo yaalla marka waqtiga kambeynka la yimaado dee waxa weeye way furaanaysaa marka inaad maalin kale maanta aad siyaasadiiyo kambeyn gasho laakiin maanta arrimo aad iyo culus baa dalka ku gadaaman oo ay abaartu kow ka tahay duruufo aad iyo aad u adag ayaynu ku jiraa maanta maanta marka inaynu moogtay dee kambeynaya siyaasadiiyo kambeynkana waqtigiisi ma joogo markuu waqtigiisu yimaadana waa la gelaya ka warisa saameynta ugu weynee abaaruhu imika saameyn weyn baynagu leeyihiin marka imika abaaraha laga yimaado anigu shaksiyan waxaan u arkaa aafooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay ee dalkan haysta maamulka dalku dhulku baan leeyahay iyo isticmaalkiisa iyo maalinkale maanta saameyn weyn bay ku yeelanaysa haddii aanu helin siyaasad sugan iyo shuruuc sugan marka hawshaasi waa hawl muhiima weeye oo dhaqaalihiinii saameyn ku yeelanaysa deegaankiinii saameyn ku yeelanaysa marka waxa weeye siyaasadani muhiim bay u tahay dalka waayo dalka imika dee faraayna uguma jiro dowladdii faraa uguma jiro miyi iyo magaalaba waxa weeye qof waliba wixii alla wuxuu maalinka mataa ka yeeli karo dalkdhulkii ka yeelay marka in siyaasada wixii lagu kala hago shuruuci ka timaado in loo sameeyo waa muhiim marka waxa weeye shaqo kasto aynu ku jirro saameyn bay ku yeelanaysa dhulka haddii aan moogtahay qorshihiisa la dejin isticmaalkiisa sida loo isticmaalaya la dejin mucaamilaadkiisa la dejin allahaanshihiisa aan la dejin muxuu hayay bay-adda aan sidii maalinka maanta loo ilaalin laha la sugin washuriya cabdi cabdilaahi raya t v buurama wasiirka ganacsiga somalilan iyo maareeyaha dekedda berbera oo ka warbixiyey halkii ay ku dambeeyeen cabashooyinkii intii muddooyinka ahaydba ka imanaya shaqaalaha dekedda berbera shir jaraa'id oo ay wada qabteen wasiirka ganacsiga soomaaliland iyo maareeyaha dekedda berbera oo ku saabsanayd cabashadii shaqaalaha dekedda berbera iyo xalka laga gaadhay arrintaasi waxaana hadalka ku hormaraya wasiirka ganacsiga soomaaliland oo ka warbixinaya cabashadaasi in si wanaagsan hawshii oo dekedda iyo maxay tahay arrintii dib u eel ka dhexaysay ay si fiican inoogu soo gebagabooday oo si fiican hawshii la iskula afkartay shaqaaluhuna waxa weeyaan meel haddii ay dekeddu ahayd magaranaysaa dee meel in badan soo shaqaynaysay shirkad cusub oo kimid cusub u yimi hadee jer way iska dhacdaa adduunyadoo dhan meel walba ka dhacdaa orientation baa runtii ka dhinnaa taana runtii khaladka waanu qaadanna inaanu lahayn marka waxa weeyaan orientationkii runtii imika si fiican badan madaxweynadii iyo nimankii muhiimka u ahaa runtii halkan isugu yimaadeen arrintaana si fiican baan imika sulaaf garanay wixii dhammaystirkeeda u baahana dhammaystirkana waan dhammaystiranna wax xumaanaya insha allah bidlaahi kariim ma jiraan runtii aad iyo aadna waan magaranaysaa cid kastoo ka soo shaqaysay hawshaana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaana leeyahay dadweynaha iyo shacabka dhammaantiiba shaqada waa inoo muhiim hawshanna waxa weyaan meeshanna waxa weyaan dee waa dhuuntii iyo dee halkii ummadda wax lagu kala waday in hawsha shaqada inoo socoto hawsha halkeeda inaga socoto shaqada aan la joojin wixii cabashaana mar walba guddi baa loo sameeyey ciddaasa hawsha lagala xidhaya dhanka kale isagana mikrofoonka waxaa qaatay maareeyaha dekedda berbera oo isagana ka hadlay cabashada shaqaalaha iyo siday xal uga gaareen waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo u ahaa ilaa sagaal qodob oo labada dhinacba wax barhkood soo bandhigeen barhka kalena ka jawaabay siday ahayd
waxaanu ku dhameynay sida safgarashaa ha ugu muhiimsanaato shaqaalaha mushaarooyinka la siinayo ha ahaato shaqaalaha muruqmaalka sida dheefta ay shaqaystaan loo siinayo sida wax loogu kordhinayo sida wixii hore ay ka cabanayaan xuquuq ay sheeganayaan iyadana meel loo saarayo looga wada hadlayo sida shaqaalaha noloshooda hadduu dhaawacmo haddii uu dhinto sida insurance loo gelinayo taasoo noqotay in ilaa bisha kowdeeda sanadkan bishan maarij kowdeeda laga soo bilaabo ay shaqaalaha dekedda dhammaantoodba ay ku wada jiraan life insurance oo qofka wixii gaadha uu ka fargaraynayo insuranckaasu dhammaan waxaasoo dhan waan isla meel dhignay si fiican baanu isla afgarannay shaqadina saasay ku soconaysaa laba guddina waanu samaynay guddi ka socota jamhuuriyadda somalilan dhinaca dowladda iyo guddi ka socota shaqaalihii u shaqaynayay d b well si aanu markaa u soo bandhigno mar kasta wixii cabashaa wixii aanu ku heshiinayna qoraal ugu samayno soona bandhigno marka waxaan u sheegaynaa dhammaan somalilan saxaafadda iyo dhammaan shaqaale weynaha dekedda berbero muruqmaal ha noqdo shaqaale kale ha noqdo waxaanu doonaynaa inaanu maanta halkan uga caddayno in dhammaan wixii ay ka cabanayeen lasoo afjaray taliyaha qaybta booliiska gobolka toobdheer oo ka hadlay caruur intii muddooyinkii u dambeysayba lagu qafaalanaya magaalada burco sida faahfaahinta ay noogu hayso wariyahayaga shukriya cabdi cabdillaahi taliyaha qaybta booliiska gobolka toobdheer gaashaanle cabdi muuse iyo maayor ku-xigeenka degmada burco xasan jaami xagay ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda abaareed ee ba-an ee ka jirta gobolka toobdheer iyo caruur muddooyinkii u dambeeyey lagu qafaalanayay magaaladaasi mas-uuliyiintan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada burco ee xarunta gobolka toobdheer ayaa waxa ay ka hadleen caruurta la qafaalanayo waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya mas-uuliyiintani waxaa shirkan jaraa'id u qabanay oo maanta inaygu yeernay inaan dadka u bayaamino arrimaba waayeedanba kusoo noqnoqonayay miidiyaha oo ka hadlayay gobolka toobdheer weliba u badnaa inkastoo dalkaba laga wada hadalhayay dad baa la qaatay dad baa la taabtay waxyaalo caynkaayo laga hadlayo oo aada u badnaayo dhegahayagana ku badnaa miidiyahana aada ugu soo noqnoqday marka hore waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer burco ama somalilandba inaanan horta marka hore ummadda aan la qalqal gelinin waxaan u arkayaa annagu waxaan u aragnaa haddaan nahay ciidankii amniga wax anan jirin inaa loo sii gogol xaadhiyo haddaan nahay ciidankii bileyska dabagal badan aanu ku samaynay foormeeshino badan iyo warar badan aanu hayno oo ka duwan wararkaa maaratay la lulayo emiidiyaha la marinaya ka duwan ma mayna warar badan baa la lulayaa wax sal iyo reed hoor iminka annagu aan taabanayo weli ilaa iminka aan hayno dadweynaha u sheegno dadka iyaga waxaanu u sheegaynaa wixii cad eenu aragnay horta taas waxaan kaaga jawaabayaa mas-uuliyaddu annagu maamulkii baan u nahay barasaabkuna shaqu ku maqan yahay maayorkuna shaqu ku maqan yahay qof uu yeelan karaa ku-xigeenadoodii baa jooga haddaan annagu maqan nahayna ku-xigeenadeediibaa jooga shaqadu sideediiba u socotaa wax cidlahoo laga helay ma jiraan waxaabaan ku leenahay markaha laga fiirsadaa baan ka hadlaynaa ma hadow laakiin maaragtay cidlaa laga helay anagu odhan mayno runtii dadka iyaga iyo gobolka iyaga iyo degmadeeda waxaan u sheegaynaa inaanay jirin laakiin dee ay ku socoto hay-adihii ku shaqada lahaa ay gacanta ku hayaan hadday wax haddaani ka soo baxaan oo la hubo dee bulshada waa loo soo bandhigaya waana looga digaya gacanta lagu hayaa laamihii dowladda amniga gacanta ku hayaa waxaanu se idin sheegaynaa wax kasta oo la dareemo ama hawl kastoo timaada cid baa ka faa'idaysataa ama buunbuunisa ama meelaanay arrintu gaadhsiisnay gaadhsiisa waxaan leenahay waryaan la gaadhsiinin meelaanay arrintaasi gaadhsiisnay waxaan maqlay in leeyahay caruurtii iskuulkii tegi mayso haddaanu halkaa ay maraan caruurtii waa la qaadanaya or may gaadhin heerkaa ama mushkiladu heerkaa ma gaadhsiisnaa caruurtoodana iskuulka way tegi kartaa waxaan leyay bulshada ha isdejiso washkuriya cabdi cabdilaahi roya t v burama xaaladda abaaraha gobolada bariga jamhuuriyadda somalilan oo gaadha meel halisa dadkii soo barakacay oo loo samaynaya kaamam lagu soo ururiyo faahfaahinta warbixintaana waxay nooga eegaya wariyahayaga xuseen caateeye talaadiinta qaasha gobollada bariga somalilan ayaa si wada jir ugaga dhawaaqay deegaanka fadhigaab ee gobolka sinaag
إن حالد أبارة ذا تقلين ديغانة داسي أين كشي جوي خطرة إسلام مركانا حالد نولوش داد كني أي تايمت خطرة أنا باهن جوي ديك ديغا سرادين سن علومة دانية مدح دقاميات كني أي أكد ديغي حالد أبارة يغو مالين تشار إطوليا أحايدو غو بقولي غو بالكتوك دير إسلام مركانا إندو هدو كسو أركي حالد أبارة دي ديغانة دا سول توك دير سرار يديغانة دا سول يديغانة دا قبل كسناك وحانا اي وح لغن نحو كتو مامين شويقا بارتا تاگان يسيدا اسكو بدشي مدقار كاو سارين اي فراع كبحان نورش تمنان كنو قفا واكوان ايقو عدبال كاسي كادل بان نوغوه الرئيسين ايا انو عيدا ان لحظة وين الدولة دو كل واغلا حالة دك دك وين كل واغلا وابارتا اي كقرد واغدو أنا أقول ما أنتهى لكم حنكون عطينا نينا نكغرد واغني أبارتينا نكغرد واغني وهي حالة دق دقت هاي وقبل هذا بريق قد يقول أي عممتي أبارتاسي مد تقديرة هي إلا أنت الله سعانو اللو قاري وحي كدحلة هي وحي وقوي كحيقة هي وحي هوت كحيقة أرنت أسوي عممتي وحنو الله أن هاي وحنو كل واغني أبارتا إيضا أه تدكيقة أنا أقول الله هدلينا دولد أنا أقول الله هدلينا barakacay aasha ay ku soo barakacay xoolahoodii dhamaadeen ee tiradooda la arkayo waxaanu ka codsanaynaa si naxariis ku jirto in degdeg loola soo gaaro wax baahay dhisanayaan ba ka liita waxay wadaan baanay haysan weel ay wax ku shubtaan baanay haysan suuliyo ay galaan baanay haysan xaalad degdeg ah wax walba loo jeheeyo in dadka la badbaadiyo waxaanu kale oo aanu ugu baaqaynaa dadka marka Ilaahay wuxu dhiibay ee wax bixin karaya tijaarta nin walba wax bixin karaya inay fadhi horan u bixiyay inay fadhiga ka kacaan oo wixii ay haystaan walaalahood ay la qaybsadaan oo ay ka gurmadaan jeebkooda iyo wixii ay hayaan waxa kale oo ku daraya gaadiid leeyda haday tahay kuwa booyadaha iyo haday tahay kuwa gawaarida waaweyn wataba waxaan u soo jeedinayaa in iyaguna gaadiidkooda ay kaga qayb qaataan xaaladan oo shidaalka baabuurta loogu shubo oo biyaha aanay dadka lacag weydiinin ugu badan sanaag iyo saraar iyo soof baa ugu badan xoolo ma jiraan dadka banaanka u fadhiya ilaahay baynu u ashkatoonana waxa weeyaan waxa loo ogaadaa aynu ogaanaa inaynu iimaankeenna aynu ku sugnaanaa oo inaga kor qaado waxaa maartay nin walba saameeyey oo nin walba oo dadkaas ka fadhii kari waa halkaa ragga dadka isugu yimi ka fadhii kari waa dhibaatada halkaa taagan ilaahay waxaan ka baryaa ilaahay subhaanahu wa ta'aala inuu inaga kor qaado waa balaado masiibo caam ah oo ilaahay subhaanahu wa ta'aala maanta inagu itixaamayo weeyaan ilaahay waxaan ka baryaa ilaahay inuu inaga kor qaado allahumma aghithna allahumma aghithna allahumma inna nastaghfiruka innaka kunta ghaffara faarsil السماء علينا مدرارا اللهم اغثنا غيثا مغيثا سحا قذقا مجللا دائما الى يوم الدين اللهم اسقنا اللهم انا بالعباد والجبال والعباد والبلاد من الدنك ما لا من الدنك والضيق ما لا نشكو الا اليك فارسل السماء علينا اللهم ارسل السماء علينا اللهم ارحمنا انت الراحم اللهم ارحمنا انت الراحم اللهم انت الغني ونحن فقراء اليك اللهم يا قوة دبدة شوغي سو قربنا يا ديين يا جمعيتها اسلامي khayriga haday yihiin iyo caam ahaan ba umada caalamka waxaanu leenahay in dadka wixii loo qaban karayo ha loo qabto gurmadka ha la xoojiyo inaad idin kora ka qayb qaadataan oo gurmadka ku celisaan gudida qaranka ee abaaraha waxaanu leenahay hawsha qabateen ilaa idinka tasaasiyo hawl dambo badan way hadhay hawl badan oo wacan waa qabateen waxa dambana gurmad baanu idinku weydiinaynaa inaa wixii haysan ugu soo gurmataan u baahanahay raddayada iyo dawladda iyo islaamka ilaahay ee na caawiyaba wax tag baanu uga baahanahay hooyo aanay waan haysaa oo waan aragtaan aragtay ishaadin macalina dadku waa ka xoolaha lahaa way kuwa cayroobay waxaan ku rahdaay waxaan kula leenahay baaq aanu tirinay wax weeye waa ka aanu caalamka ka tirayno aanu leenahay dadka in soo gumado xuseen aatiye jamaa telefishinka caalamiga rayo wadayaal halkaad weli nagala socotaan waa moogbaahiya telefishinka madax bannaan ee rayo tv imikii aatana waxaad u diyaar galowdaan wixii war aan idinka ayno deegaanada kale iyo gobollada dalka.
kulankan ay soo qaban qaabisay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxa uu ka dhacay gudaha safaaradda caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxana ka soo qayb galay madaxda safaaradda ee sidoo kale haweenka baarlamaanka ee labada aqal ku jira waxana looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa haweenka Soomaaliyeed ana kuwan haweenkii xafladda loo qabtay iyo mas'uuliyiinta safaaradda oo qodobada kala duwan halkaasii ka jeediyay we are quite proud to co-host a program that's an extension ujeedada barnaamijka maanta waa caawinta dumarka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo mardhow lagu wargeliyay inay sameeyaan kulamadaas oo ah inay ku hormariyaan sharciyada iyo inay ku hormariyaan sidoo kale ajendooyinka la xiriira dhammaan arrimaha dumarka waddanka oo idil waa waqti muhiim ah iyo horumar waxtar leh marka aan eegno tirada dumarka ku jira baarlamaanka ee loo doortay labada aqal maantana waa maalin xusuus gaar leh oo dumarka intoodii badan ay halkan joogaan getting many of those women together waxaan ahay xubin ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya maanta shirkan wuxuu ku saabsanaa sida loogu hadli lahaa horumarinta haweenka baarlamaanka Soomaaliya waxaan u baahanahay iyo sidii loo isku abaabuli lahaa ayey maanta uu ku saleysan yahay runtii shirkeena waxa kale oo qodobka labaad oo maanta uu yahay ay tahay caucuska hadda jira gabdhaha Somali Women Parliament Association oo waqtigiisa dhamaaday sidee lagu dooran karaa gudoon een gudoonkaas oo qaban doona waxyaabo badan Dan Maxamuud Mira oo ka mid ah salaadinta waaweyn ee Soomaaliland oo ka hadlay isla markaana ka deeriyay xaaladda muddooyinka u dambeeyay ku soo badanaysa dalka oo la sheegay in la afduubay caruur iyo dumar waxana ka mid ahaa hadaladii suldaanka waxaan dawladda u soo jeedinaya bariyahan dambe waxa badan dadka la afduubayo waddanka khalqal buu ku jiraa caruurti waxba loo diiran karay waddanku baalis buu ku jiraa kuwii ugu dambeeyay shalay baa la afduubay shalay oo burca laga afduubay waxa arintaasi ma aha wax maanta bilowday 20 sano oo xilli ku dhowbay socoti laakiin waxay u agtahay imika toota inay faraha ka baxday waan xusuustaa xilligii Haaji Maxamed Ibraahin Ciqaal madaxweyne ee Ciqaal inankii Subeyr loodan jeey la afduubay 2004 meelahaas iyo 3 meelahaas ahayd jamhuuriya ay subax walba soo sawir jirtay in la waayay la helay isagoo meel walba laga gubay ila maalinta dadka waa la waayay waxa laakiin dheerada oo dadku ay qariibsanayaan inaan ila haddaba ila xilligaas oo ay u ka sii daray aan wax warbixin oo booliska Soomaaliland iyo dad arinta dunuubta lagu qaaday marar badan baa la qabtaa dadka waxyaabaha geystay waxay u baahan tahay waxaan anagu dawladda leeyahay haday afduub noloshoodii dadku guryahoodii ku baxsan waayeen xaaladdu meel halis ay taagan tahay booliskii hore iyo booliska waddanka iyo nabad sugidda guddi madax bannaan ha loo diro waddanku halis ma ku jira qodobada dunida kale daafeega aan idinkaayna caalamkana waxaa ka mid ah daawadayaal xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain Boris Johnson ayaa maanta socdaal lama filaan ah ku tagay magaalada Muqdisho socdaalka xogayaha ayaa lagu sheegay inuu la xidhiidho arrimo ku saabsan abaaraha ka jira Soomaaliya iyo shirka bisha May lagu qaban doono magaalada London ee ariga Ingiriiska xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa socdaalka maanta uu ku tagay magaalada Muqdisho oo aanan horey loo sii shaacinin ayaa mar kaliya laga war helay diyaaradii uu la socday oo garoonka International Aden Cadde ka soo degtay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain ee booqashada ku yimid magaalada Muqdisho dowladda imaaraadka carabta ayaa hanjabaadii ugu cusleyd u soo dirtay dowladda Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana uu sheegay fariin oo foorin ku noqotay maamulka xamartaasi oo salka ku haysa qorshe Farmaajo uu ku carqaladeynayo heshiiska saliiga military ee xukuumadda Soomaaliland iyo imaaraadka carabtu ay kala saxeexdeen waxaana dowladda imaaraadku uga digtay hadii madaxweyne Farmaajo ka bixi waayo hawlaha saliiga berbera iyo heshiiska dowladda Soomaaliya ay la galeen in taabadalkeeda uu Soomaaliland siinayo ictiraaf caalami ah una aqoonsanayo jamhuuriyad ka madax bannaan
kalana shaqayn doono in dawladda kale ay ka aqoonsadaan go'aanka dawladda imaaraadka ayaa noqday mid warwar badan ku abuuray madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo taasii oo afka kala qaad ku noqotay in imaaraadku badka soo dhigo halka uu ka taagan yahay horumarka iyo go'aansataaga Soomaaliland waxaanay sabab u noqotay in madaxweynaha farmaajo uu joojiyo dhaqdhaqaaqyadii lidiga ku ahaa inuu isku cunadoobo heerka saliga military tanka kale waxa iyaduna socon weeyday go'aanka madaxweynaha farmaajo baarlamaanka Soomaaliya u soo gudbiyay si ay xildhibaanada golaha shacabku u diidan heshiiska labada dawladood dhexmaray iyadoo la bixinayo sawirran Soomaaliland laga dhigayo inay qayb ka tahay dawladda Soomaaliya iyo nidaamka federaalka balse waxa taasi ka diiday xildhibaanada golaha shacabka iyagoona ku sababeeyay in aan la kala fogeynin labada shacab sidoo kalena la burburinin wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya u socday sidoo kale xildhibaanadu waxay madaxweynaha u sheegeen in dhawaaqa imaaraadku ku yahay mid khatar ku ah Soomaaliya markaana Soomaaliya aanay diyaar u ahayn in ay weydo kaalinta imaaraadku ugu jiro kana fiirsado siyaasadan degdeg ah ee durba majaraha u rogtay hoggaanka Soomaaliya dhawaaqan imaaraadka ayaa aamid xakamaynaya shirqoolkii dawladda Soomaaliya ugu jirtay in khalkhal geliso heshiiska laba geesoodka ah ee dhexmaray xukuumadda Soomaaliland iyo imaaraadka carabta madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sanadii 2015 bixiyay 830 milyan oo cashuur isagoo soo gashay in ka badan 410 milyan oo dollar sida ay muujiyeen cashuur celintiisa oo la dusiyay telefishinka MSNBC ayaa baahiyay qoraal laba bog ka kooban oo cashuur celin ah arintaasi ayaana sababtay aqalka cad ee looga arimiyo dalka Mareykanku inuu si carale uga jawaabo aqalku wuxuu sheegay in ay sharci darro tahay in la sii daayo cashuur celintaas Trump ayaa diiday inuu baahiyo cashuur celintiisa intii lagu guda jiray ololihii doorashada dalka Mareykanka isagoo ka weecday dhaqan soo jireen ahaa oo muddo dheer u yaalay dalkaas Mareykanka wiil 20 jir ah oo boolis Hong Kong ka tirsan ayaa waxa uu caan ka noqday gudahaanba internetka iyo baraha ay bulshadu ku kulmaan kadib markuu af wanaagsan kula hadlay nin Pakistani ah oo rabay inuu istilo ninkan rabay inuu istilo ayaa waxa uu fuulay meel dhulka ka sareysa 20 mitir oo uu dhisme ka socday booliskan ayaana loogu yeeray inay goobtaasi tagaan ninkan oo asal ahaan ka soo jeeda Pakistan ayaa waxa uu fuulay meeshaasi ku saarnaa isaga oo kula hadlay luqadii ay wadaagayeen haddaba ninkan booliska ah ee caanka ka noqday baraha bulshada sababta keentayna ay ahayd ninkaasi ugu badbaadiyay ayaa af wanaagsan kula hadlay kadib markii uu fuulay meesha uu ninka Pakistaniga saarnaa ee uu rabay inuu iska soo tuuro ninkan ayaana ogolaaday inuu soo dago isagoo aan naftiisa haligin kadibna isbitaal ayaa loo sii qaaday safar oo sidoo kale si wanaagsan uga hadlay luqadaasi ayaa waxa uu sheegay inuu raacayay tababarkii la soo siiyay abel ayaa waxa uu sheegay inuu cilmi ahaan u soo dhigtay xeeladihii uu adeegsanayay una u maleynayo inuu deganaansho dareemayo ninku markii uu kula hadlay afkiisa hooyo wiilkan yar ee badbaadiyay ninka Pakistaniga ah ayaa waxa uu ku biiray booliska sanaduun ka hor waxaana la sheegay inuu yahay askariga kali ah ee asal ahaan Pakistan ka soo jeeda degmadaasi ku nool wuxuuna booliska ku soo galay hab lagu qoro dadka aan Shiineyska ahayn dadkan badan ayaa waxay baraha bulshada ku amaanayeen wiilkani iyagoona sheegayay inuu xirfad leeyahay adaacadna u yahay gudiga muslimiinta ah ee Hong Kong ayaa waxa iyaguna amaaneen ficilka wiilkan yare ee booliska uu sameeyay daawadeel qodobka ayaa ugu dambeeyay wixii war dalka iyo dibadiisa aan idinkaynay warkan habeenkani caawana waxa halkan idin ka soo jeedinayay anigoo ah Cumraan Xuseen Aadan inta aynu ku kulmeyna warkan warka xiga haddii Allaah awood loo ogolaado waa dhammaan baahda telefishinka Raya TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo